بسم الله الرحمن الرحيم. horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan dhalinyarada maanta halkan soo nimid aad iyo aad baan idin hambalyeynaya waan idin soo dhaweynaya waa idin ducaynayna waan ku faraxsanahay inaad timaadeen oo gobolada soo marteen oo ka soo ciyaarteen oo dadkii barateen aad baan u faraxsanahay waxaan aad u hambalyeynayaa waalidka keenay ee carruurta la socday markaa waalidka ciyaartooyga ahaa ee dantooda dhan joojiyey ee carruurtoodii keenay ee soo dhiiriyeyna aad iyo aad baan u hambalyeynaya waa mahadsan intaa markaan dhaafo dhalinyaradan waxaan u sheegayaa wax kasta oo isbedelo adduunka yimid nooc kastaba ha noqde wixii aan scientific research ahayn waxa dhaliyey waa dhalinyaro qofku markuu da-da 20 ilaa dhowr iyo 60 jooga 40 gaarayo waa marka uu caqligiisuna ugu badan yahay ugu xoog weyn yahay kalsoonida ugu badanna uu qabo aanu waxba ka baqanin wixii ay la tahay inuu hirgeliyo uu jecel yahay uu qaado libaax socda hadduu ka hor yimaado oo da-daa tahay qofka bani aadmiga waa marka uu diyaar garoobay xataa inay hadday isu yimaadaan inuu iska celin karo haddii intaa la dhaafo caruur da juuc waxbaa yimaado oo dadka waaweyn waxbay eegayaan marka lasii weynaada waxba hoos loo haya laakiin waa marka wax la taro da-yarta somaliland wakti walay joogeenba da-dii joogtay waajibaadka badankoodu mar walba way gudanayeen mar walba si qaranna way gudanayeen si qofna way gudanayeen idinkuna sidaa maraysaan socdaalkiinuna waa dhalinyaro somaliland oo waktigoodii wanaagsanaa jooga oo xilkoodii qof ahaaneed iyo qarannimadiiba gutay xilkii qof ahaaneed waa gudateen waxaa ku dhawataan dal sheeye waa la dhaqanteen haddana waxaad ku dadaasheen inaad muujisaan oo tagtaan dalkiinii waa xil qofeed aa gudateen adaa ugu yar mister ayuub soo ma xil weyn baad gudatay maanta oo taariikhi ah boqolka kula jooga kuwa badanoo qurbaha kula joogaana way kugu daran doonaan oo tallaabo aad leedihiin dhammaantiinba iyo intii dhiirisay intaasaan kaga hadhayaa soo dhaweyntiinii maanta dalkeenu xagu maraya gobolkan se xagu maraya horta dee idinkaa iga badiyo oo imika bahal social mediaha ayaa socda oo adduunka waxba uma ka qarsoona markaa warka waa la wada haya laakiin waxaan lahayn warka waxa ka dambeeya iyo waxa soo socda ka horeeya markaa waxaa laga akriyaa social media wixii dhacay maanta laakiin maxay soo martay sababta maxaa keenay inta badan lama oga waxaa qura og dadka researchka arrintaa si gaara u baara ee dhacdo kasta oo ku saabsan arrintaa ururiya ayaa haya waxay soo martay kaasaana ka saadaalin kara waxaa soo socda ka iman kara somaliland maanta waxay maraysaa waan is leeyahay 30 sano ay xorta ahayd ee dagaalamaysay waxay ka mid tahay maalmaha ay ugu fiicantay waayo mar kasta oo qaran iyo qofba la socdo maalin walba waagii baryaaba waayihiisana baa laydhaha marka cayad soo baxdo hawl baa ku taala haddaad ciyaartooy tahay hawl baa ku sugaysa haddaad dhakhtar tahay dalkao dhan markaad egtana waa buu leeyahy maalmuhuna waa noloshay ka mid tahy ilaahay baa saa ka dhigay maalin wanaagsan oo ku wanaagsan si aad doonaysa maalin waliba waa maalintii ilaahay waa sideedii laakiin markay adiga kaa farxisa waxaad doonaysa adashana waa maalin farxad leh maalinta wax aad diidantood dacabta ay ku soo ay ka hortimaadana waa maalin xun bay xagga ka tahy qof waliba uu soo maraataa dal waliba uu soo maraa adduunyaduna ay soo marta maanta dal aan dhibaato ku jirin waa yaraya adduunyada waa laynaga wada dhibaato badaya dowladda maraykan baa la ydhahdaa maanta waa quwadda keliya ee adduunka meel walba gaari karta saacada gudahood ka adag ugu dhaqaalo badan ugu ciidan badan haddana maanta waa dowladda ugu mashaakil badan mashaakilka ugu badan ba haysta garoobka oo dhan meel aanay dagaal kaga jirin ama conflict ama arrin kaga jirin ma jirto ta kastee dowlad kastoo weynna saasi dhibaato u qabato iyaa u haysa
tayara in ku filan baa haysta inaga dhibaatooyin badan baan soo maray laakiin maanta waxaanu taagannahay waa markii ugu horreysay ee aynu hayno dowlad afrika ah oo xoog leh oo ku dagaalamaysa oo caddaysanaysa annagu somaliland waa ictiraafayna waayahay in badan oy soo socotay arrintaa waxaa qayb weyn ka qaatay dhalinyaro qurba jooga taa etoobiya markii cabaar wada hadlay waxay noqotay adduunyada nin waliba dantiisa mu raaca nina nin sadaqa ma siiyo charity ma siiyo dal waliba dantiisu eganay halkaa maxaan ka helay tusaale wanaagsan waxaan usoo qaadanayaa south sudan oo aan uba diyaar ahayn dowladnimo qabaan istilaayaa shidaalkii laga helay shiinuu soo saaray ayay reer galbeedkuna dabceen in la wareega deetana way kala goyeen oo way ictiraafeen markaa waa inaad awoodda aada leedahay waa la iibisaa awoodda aada leedahay hadduu population yahay hadduu dhaqaale yahay hadduu macdan yahay hadduu strategic point yahay waxaa laga rabaa inaad dee aada cid yeelato sidaa darteed waxay nala noqotay qolada dowladda in etoobiya danta ay leedahay dantaan leeyahay aanu midayno oonu baargeyn garayno adiga maxaa kuu daran bad seed u gaadho anna maxaa ii daran ictiraaf inaan u-ka aada iigu horseedo oo labada ma iswaafajin karnaa haa dee waan iswaafajin waa ku dhigray deetna waan keedkay maxaa ka soo baxay haddaba waxaa soo baxay soomaaliya oo qoladii talaani gumaysanaya iyo somaliland oo qoladii ingiriiska gumaysanaya oo laba dalo isu tegey in qoladii soomaaliya ay soo caddaysatay hadda inaanay ay u bareedho inay tirahdo waxa somaliland idhaha ma jire waa gobollo annaga ahoo waxna ma goosan karaan mana talin karaan cidna la hadli maayaan annaga joola annagana soo mara waa markii ugu horreysay ee uu soo baxo wejiga runta ah ee soomaaliya iswada raaci koonfur arrintaasi maanta waxaan leeyahay ilaa bishii january kowdeedii madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh wuxuu hadlay in ka badan 11 jeer in ka badan buu hadlay maalin qura ma ledin wax wal oo gef ah oo qarannimadeena ku ah oo sharafta somaliland ku ah oo haddii soomaaliba la yidhaahdo magaca waa wadaagnaay oo dalal badan baynu meelo badan baynu kala degannahay aanay isu quurin ayuu maalin walba ku hadlaa ma odhan karo dhammaan dadka soomaaliya jooga arrintaa waa arrin laga soo heshiiyey oo loo soo dhiibay waa laga yaabaa in badan inay ku raacsan tahay laakiin qof caqligiisu taam yahay arrin uu ku kici kara maaha sababtoo ah anuu maalintii aan heshiiskaa soo saxeexay hargeysa imid airboortka marka ka hadlayay xasan waanu sheegay xasanoo waxaad labadan cisho la qaylinaysaa waxa weeye anigu aseexo taasi waxay ka dhigan tahay adiga oo laygu idhaahdo anigu gurigaaga aan kuu maamulo hebelow gurigaaga anaa kuu maamulaya adduunka wax dhacayna maaha soomaalina waxay isku tidhaahdo maaha wax la qaadan karana maaha sharciyadda aanu arrintaa kusoo faragelinayna maalintaa halkaasaan ka sheegay idina haddaad ka akridaan google iyo marba waa arkaysaa laba dalo istagay baynu ahay dowladdii dhexaysa way duntay 30 sanaynu kala maqan nahay laba dowladoo kala jaad aynu nahay waa maxay anaa ku maamulay mahad karsidan hawada laga qaadanaya qodobka labaad xasan waxaan leeyahay laba halba iska daa horta calaacalka badan iska daa qofka bini aadmiga calaacalka waa loogu badanyay inaad calaacasho laba naftiha fara noqona waxaanad yeeli karaynin mar walba ha sheegin waxaad leedahay somaliland badeeda anaa xukumaa la soo maro haddaad xukunto miyaa timaadid xasan sheekhow hargeysa mar baad joogtay magan baad ku joogtay adoo qaxootiyaad joogtay
markii uu ka socday dagaalkii ugu weynaa ugu adkaa Hargeysa halkan aad joogtay sanado adiga reerkaaga carruurtaada secondary Hargeysa oo bixin carruurtaada maxaad markaa u leedahay ana ku xuma maxaad markaa halkan ugu orowday marka adduunka leedahay yaan aniga hal soo maro haddii lagu soo maro xageed geeraysa waa xagga xukuntada geeraysa ma iska hubtaa banaadir inaad xukunto adigu odgeyn karto run baynu isu sheegaynaa haddaba qayladana ka weyn adduunka aad ku wareerinayso anaa xukumaha la ii dhiibay nafti ha farbaatay intii aad awooddeedana ku ekow go-aankan iyo MOU-gan waan fulinaya waan kugu celiyo fulaya qofku hadda hadduu laba qof yahay waa mushkil weyn marka aad leedahay Soomaali waan ilaalinayaa oo badda Soomaaliyeed baan ilaalinayaa oo waan u turayaa oo waa dadka ka naxaya waryaale xasano adiga ko kula midkii diyaaradii Hargeysa markay garaacaysay ee agoonta iyo islaanta waayeelka ah iyagoo dariiq marayo qaxay oo ka carray diyaaradda la daba joogay oo markaa miya ka naxaysan soo jeclayday Soomaaliya hal qof unba abaal loo haya oo arintaa diiday oo maanta wuxuu yidhaan maqlaya waa Dooliye Axmed ninkii diyaaradda ka baxay raggii kale ee arintaa afahaan wax ka yidhi waa dhintanaa la xaristay waa la yaqaana Sheekh Abu Rasuulillah kamid ahaa Hargeysa ku dhintay halkaa lagu waas rag badan baa kamid ahaa ka hadlay arintaa waa la haya taariikhda abaalkooda bariga xageed joogtay nin weyn baad ahay jaamacada wax ka dhiga maxaad ka tiri Soomaaliland maxaad u tiri qaxootaad ugu timid waa ku haynay waad ku dhaqantay hanti baad ku leedahay halka shirkada ku jirta kuwaad bariga halka asaastay wari shaqo lagu oran xasan madaxweyne waxaan ku leeyahay weliba waad dhaftay hadalkii iyo dalkan ku hadlay maanta dilka xamarada ku dushay ninka reer Soomaaliland halkaas ku dushay godobtiisu aday ku fadhida uma qabno ila ilmo yaryar iyo qaar kale ka timid uma qabno inamada loo xiray ee weliba gardarada waxa weeye anaa ku dilay anaa ku garqaadaya anaa ku go'aaminaya waad dabtay oo waad geejisay sabir aadmahan baad dishay kuwii isaga u soo gurmaday ee la shaqaynayay ee la haybta ahaa kuwiina waad xidho wax leeyahay dambiila xasano oo taariikh ku qoran aday ku taala adaa godobtaana aday dushaada saaranta xataa kuwa xiran taa halkaasaan ku dhaafaya waxaan adduunyadan u sheegaya Somaliland xasan dooda uu caalamka ka dhacsiiyey meel walba ka hadlaya waxa weeye Somaliland haddii ay Ethiopia ictiraafaan waxa kor u kacaya oo dagaal qaadaya al-shabaab muddada shabaab ay ka dagaalamaysa koonfur waad joogtay haddana dagaal baad kula jirtay garan maayo sababta al-shabaab ay u kordhayso marka ay Soomaaliland ictiraafayso Soomaaliland markay ictiraafayso xoog ku gargaara oo wixii argixisay la dagaalama oo adduunka nabad ka doonaa way noqonaysaa ha ku wareegaysanin wax aanad qabanin beentii adduunka aad sheegtay shabaab waan dhameeyay waan ka farxashay hub halaysiyo hubkii lagu sii iska cila shabaab arado Somaliland shabaab way la dagaalantaa baaxtooday weerartay Hargeysay weerartay laakiin ilaahay mahadi dadkeeda oo nacab wixii argixisa sida dastuurka ku qoran wali ilaahay noogama fiirin oo mar walba waanu iska caabinaa sharkooda inta u badan xaggaagu ma ka timaadaa koonfur ma naga timaadaa shabaab qodobkan u gudbaya kale waxa weeye haddaad ka doorayso gobolka nabad haddaad leedahay waxaanu doonaynaa in gobolku nabad noqdo gobolku nabad wuxuu noqonayaa markuu wax wadeesho dawladdu iskaashadaan si saaxiibtinimo isu dhex galaan dabeetana baacin jiray wadashaa
colaadda Ethiopia aroosa weyn istiri jiray aad leedahay Ethiopia Charalaqsi iyo Jawhar dagaalkeed ba soo gaarin laba dagaal baa dhacay 46kii uu ahaa midna 77kii xasano may soo gaarin midna culayskii wuxuu ku dhacay oo laba dagaal ba xoogooda ku dhaceen Somaliland magaalo hadii la burburiyo haday tahay ciidanka culayskiisa haday tahay dhaawiciisa haday tahay gaadiidkii dadka rahaa Somaliland oo dhan dagaal ku galay laakiin gaadhiga hore jooga midna muu galin dagaalka dadka halkan jooga ku yiri kuwa dagaalkii 70kii wada galay rag iyo dumar kumaanka dumarka arkiisa iyo burcay iyo gabadha jooga wajaanada oo burburiyay iyo boorama iyaga laga qaxayay waxay ahaayeen ciidamada kale 24 saacadood dhaawac iyo hawshiisa iyo cusbitaal aan lahayn oo kolka guriyo loo reeyeen dhaawac dadka ayaga gaadiidka waaweyn dhan oo waqooyiga raaf iyo ciidan la ururiyo hadii dadkii galay waxay ahaayeen Soomaaliland adduunyada meel aan la isku dilin ma jirto ruushka iyo jarmalka isku badnaa wax istira ka walaaloobay maraykanka ugu weynaa waqooyiga koonfur ingiriiska UK imika weli socotaa tii Ireland dadku way ka hormaraan hal baa la helaa lagu shaqeeyo marka Ethiopia haddii lala macaamilo oo baacisha la soo waarsado oo la walaaloobo waa inta gobolku nabad uu ku helayo dad kala xidhan oo cadaawad ugu buuxiyay oo istilaya horumar sameyn maaya haddii deegaan iyo haddii ay gobolba xasano ra'yiga aad wadaa iyo qayrada ka yeelaysa midna ka socon mayso waxaad ku bashaaraysataa waa la fulinayaa space ka Ethiopia waxana ka qaban maysid cadaawadii ceebad korsanaysa waxaan kuugu darayaa taa cirkuna way soconaysaa waa ka joojinaa diyaaradaha barigaa way wareeg Somaliland dadkeeda waxaan leeyahay maanta xasan waa ka adag xasano ama masaaro u yeero ama turka heshiis la gal kabashtaas meel ku geelmayso waxaan falaynaa waxba dadka ku wareerin Somaliland waxaan leeyahay xasan oo cali geli baa waxba dhageysanina dalkeenu horeynu maraynaa